heestan hadii talo erooniyo culimadu ku siiyaan si wanaagsan habeenada ku soo qaaday aad iyo aad waxaa iskale nin abuun saaxiib noo cali uga leeyahay laxanka waxaa saaray Daawud Xanfar aad iyo aad oo ku tiriyo fanaaniinta ugu hadka macaan si wanaagsan keenay Soomaalida muusigana waxaa soo tumay Furule si wanaagsan Ibrahim Furule walaal salaam iyo xariiq xagiis jooga aad iyo aad ka wada mid ahayn koox aad iyo aad geeska waa tahay salaam saaxiib heestaasi waxay ku bilaabantaa haddii aan wax ku taabto haye haddii taano irooliyo culimadu ku siiyaa haa ku islaatay anaad waliga waa tahay siday
جاب حي اما قرد للدالي حالي